وإسرائيل كانوا حوله يهاي بيها ترنك رجع ملكايدين كرا سي وقت الدنب لا استعماله كل هذا هالك يرفع فهي إسرائيلكم مفافهين وحلوقة شيء ده مجرد إن هرجيسة وحياة سكر ده وحكم ده قيبو ترنك أي وحياة نعاسية بعرف بسؤادت كي مارك تي إلما قبل ديد اللي ويده يأكل أي وحياة هالجود ويه marka waxyaabaha ay leeyeen waxa kamid ah meelo biyo lagu kaydiyo si dadka in badan kala maqan oo kale biyihiisa halka loogu hayo kulba gabadhiidee loogu mudo uun markay da ilmi hore dhasho oo kayday gabadhiisi ugu noqoto marka ma banaanta biyaha la sii kaydinayo mar dhowna caruurta lagu dhalayo een culamadu waxay ka waramaan biyo nin laga qaaday hadii gabad lagu duro culimadii hore ka hadla culimadii hore hadii gabad lagu duro ilmahaasi ilmihiisi ma noqonayo waxay khilaaf badan baa ku jira laakiin aaymada shafiic waxay ku soo ururiyaan waxa la eegaya biyahani siday u soo baxeen marka ilmaha laga hadlayo ilmihi muxuu noqonayaa marka laga hadlayo falka laakiin idaa weyn u soo noqon doona hadii biyuhu sidii ay ku soo baxeen ay xalaal ahayd gabadhiisii buu la ciyaaray markaasi biyuhu ka soo baxeen biyahaasi meel kasto la geeyayba ilmihii ku dhashaa waa ilmihiisii bay ilaahay biyahaasi meel kasto la geeyo ilmihii ku dhashaa biyahani qaabkay u soo baxeen baa la eegayaa marka ay soo baxeen haday si xalaal ah ku soo baxeen hadhow meeshay doonaan baa ku dhacaana ilmihii ku dhashaa waa ilmihiisii bay ilaahay haddii ay markii hore si xaaraana ku soo baxeen meeshii la doonaba ha lagu waxa weeyaan duree waxaasu markaa kadib guursadayba haddii la doono ha lagu duree ilmihiisii maaba yiraahdeen oo biyaani xaaraan bay ku soo baxeen saasay ku soo ururiyaan qaarkoodna waxay yiraahdeen meel laba qodob baa laga eegaya soo bixitaankii iyo ku durida labaduba waa inay xalaal yihiin labaduba waa inay xalaal yihiin bay culimada qaarkoodna ay yiraahdaan calaa kulli xaal haddii xaajo ay jirto keensanaysa iyadoo biyihii si xalaal ah loo soo saaray oo qofkii maalan de gabadhiisii waxa weeyaan uu markaa biyihii ku soo bixinayo hadhowna si xalaal ah haddana waxa weeyaan qof yacni ay xalaal isku yihiin oo de isku bannaan yihiin lagu darayo xaajo iyo waxna ay jiraan qiil waa loo heli karaa arrinta ayadaa qiil waa loo heli karay laakiin haddii iska oolayso uuno hadhow toola wax lagu duri aynaan garanaynin arrintaasi mafaasid fara badan baa ka iman karta biyaha kaydka laga dhigayana waxaaba ka iman karaysa ikhtilaatul ansaabo dee waxaaba laga yaabaa gabadhii biyihii ninkeeda mahay wax kale lagu duray meeshii banki dhan weeyaan wax badan baa yaal irbadan wax soo qaadaysaana indhamale inanka soo qaadayaana dee marar badan wax isku ag yaalay waxba ku qaldami karay marka arintaasi arin khatarteeda la weeyii aad in looga taxadiro ay tahay daruura quswa iyo xaajo aad u daran iyadoo jirta mooyaane in la fasaxa maahay dawladdu arintaasi waa inay ka hortagto inta ay arintaasi dhici lahayd laakiin haddii xaajadu ay timaado oo gabadhii markaa inta biyihii laga ninkii inta biyaha laga qaado si xalaal ah looga qaado haddana gabadhiisii lagu durayo habal dawladdu haday meel ku maqan tahay la yar sugayo waqti kooban wax waa la oran karaya laakiin in bangi la sameeyo oo wixii ay iska oolayaan taasi waxay ila tahay inaanay arrin sax ahayn wallahu aclam.